waxaan ahay wasiirka dameeraha wax xuquuq oo dameeruhu helaan ma jiro kani waa maxamed abdi maxamuud kaas oo isu magacaabay xilka ah wasiirka dameeraha waxa uu sheegay xilkani inuu isagu isku doortay kadib markii uu arkay dhibaatooyinka ba'an ee bulshada Soomaalida u geystaan dameeraha oo ka mid ah xayawaanaadka aadka loo manaafacadsado gaar ahaan kaasoo u ah adeeg muhiim u ah isla markaana bulshada ay u adeegsato waxyaabo kala duwan oo bulshada muhiim u ah waxa uu sheegay dameeruhu in dhibaatooyin badan ay u geystaan bulshada laguna danaysto marka ay duqoobaan ama xanuun ay la kulmaan aanay helin daryeel iyo daaweyntii ay mudnaayeen taasna ay ku kaliftay inuu isagu xaquuqdooda u doodo maxamed ayaan weydiiyey waxa ku kalifay inuu isku magacaabo xilkan ah wasiirka daryeelka dameeraha taasoo uu igu sheegay inuu arkay dhibaatooyinka ba'an ee soo gaara dameeruhu waxaan ahay wasiirka dameeraha oo dooditaanka xuquuqdooda waxa weeye dameeruhu waxay qabaan dhibaato fara badan waa la dilaa waa la raraa markii ay duqoobaana waa la iska sii daayaa waxba lama siiyo ciyaal yareed baa loo dhiibaa waxaa haya cudurro fara badan waxay u baahan yihiin gargaar cid siisaay ma jirto xilkan cidii doortay ma jirto aniga unbaa iska damcay inaan maxaan ku idhaha u doodo xayawaankaas masaakiinta ay la dhibaataynayo sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dowladda inay maxaan ku idhaha xuquuqdii dameeraha meel soo saaraan waxaan ka codsanayaa dowladda inay dameeraha iyo ummadda Soomaaliyeed labadooduba sidan si ka bedelan in loola dhaqmo maadaama ay xayawaanaad weliba aan ku manaafacanay yihiin ilmo yaroo ciyaala loo dhiibi markii ilmo yaroo ciyaala loo dhiibo way dhaamin wuxuu qaadanayaa geed uu maxaan ku idhahaa gudun ama tooreey ku fiiqay inta uu socdo dameerka kolba meel buu ka gelinayaa marka uu dameerka biyaha ka furto waa la sii daynayaa sidaa darteed wax xuquuq oo dameeruhu helaan ma jiro ka ay ka qaadeen waxaa ka mid a inay dhacdhacaan oo maxaan ku idhahaa ay shaqadii gabaan waayna neerfayaashu inay googo-aan maxaan ku idhahaa sidii loogu wada tooreey sidaa darteed xuquuq waxay u baahan yihiin xayawaannimo dameeru waxaan kula dardaarmayaa inii adduunyadan laga tegayo oo ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay adduunyada laga tegayo inay u dhaamaan sidan xayawaanka way ku manaafacaadaan haddana way dilayaan mana daryeelayaan dameeruhu waxa ay kaalin wanaagsan kaga jiraan bulshada Soomaalida dhanka adeegsiga waxyaabaha kala duwan ee bulshada meelo badan oo ka mid a dhulka Soomaalidu waxa ayba yihiin gaadiidka koowaad ee laga isticmaalo gaar ahaan dhulka miyiga ah oo ay ku nool yihiin inta badan reer guuraaga iyo dadka Soomaalidu waxaa loo adeegsadaa adeegyo kala duwan taasoo ay ka mid tahay in biyaha lagu dhaansado sidoo kalena lagu rarto adeegyada muhiimka ah bulshada waxay se u baahan yihiin in laga warhayo daryeel iyo daaweyn la siiyo siyaadaha sare telefishinka CBA degmada Raaso ee gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida